drop it low. kulan waan dhamaantiin daawadayaal halkan waa RTN ku soo dhawaada barnaamijka baraha bulshada oo habeen waliba arbacaha xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga RTN barnaamijka waxaan ku soo qaadanaa hadalhayntii baraha bulshada ee dadyowga kala duwan iskuula wadaageen ama wixii hadalhaynta badan dhaliyay barnaamijka waxaa ila daadahaynaya Yuusuf Cabdi Shire Yuusuf waxaan barnaamijka ku soo qaadanaa badanaa waxyaabaha ugu hadalaynta badan ama aan u aragno in daawadayaasheenu ay xiiseynayaan oo barnaamijka aan ku soo gudbino afsan maxaad isleedahay toddobaadkan way ugu hadalhayn badnaayeen baraha bulshada toddobaadkan hadalhayn fara badan ayaa jirtay yuusufow oo dadyooga aada u hadalhayeen waxaa ka mid ah hadalhaynta heeso toddobaadkan gudihiisa soo baxay balse intaynan guda gelin heestii hadalhaynta badan dhalisay ee ku luqeynaya oday iyo weliba gabar etoobiyaana ayaan barnaamijka ku daafuranaynaa yuusuf halkaasi aan kaga nimaano heestaasi ay ku wada luuqeynayeen labada hobol cabdiraxmaan oday iyo weliba fanaanada kale ee reer etoobiya ee lagu magacaabo hayrout yuusuf sida aad daawanaysay muuqaalkan aan iminka ka dejinay ee heesta ay ku wada luuqeynayeen labada fanaan toddobaadkan sidaan wada ognahay hadalhayn badan ayuu ka dhex dhaliyay baraha bulshada ee soomaalidu ku kulanto waa run cabso dadka ka falceliya waxaa ka mid a wiilkan oo fariinta noo soo qoray oo maxamed cabdiraxmaan la yihaahdo waxaan joogaa biyara muqdisho waxaan qiyaasayaa aniga isaguba isu fikir baanu heestan ka haysanay heestana qofka qaadaya ama gabadha qaadaysa ee cabdiraxmaan oday la qaadaysa ma ahan soomaali ee waa ethoobiyaan sida hadda laynoo sheegay marka wiilkan aragtidiisa hore oo uu soo qoray wuxuu ku sheegay dabcan heese kala jira iyagana gabdha soomaaliya ay qaadayeen isbuucii lasoo dhaafay oo anshax ahaan qaabka iyo labiskoodu aysan dadka qaar ku faraxsanayn ama aysan soo dhaweyn maxamed wuxuu yidhi baraha bulshada waxaa igu yaba badnaa buu yidhi labadan isbuuc waxaan aragnay hablihii oo dharka dhigtay heesihii oo loo arkay haddii markaasi dhar la qabo la heeso inaysan cidna dhageysaneyn waxaa igu yaba badnaa waxyaabahaas in hablihii ay u arkaan inuusan heestii aysan views badan helin ama daawasho haddii aysan qofkii dumarka ahaa aysan jirkeedii muujin marka qofka aragtidaas noocaas uu qabaa laakiin dad kalena way ka hadleen oo xitaa arrintan heesta ku saabsan culima ka hadashan arkayay oo ka falceliyey oo ku sheegay waxyaaba aan anshaxa u wanaagsanayn iyo dhaqan ka midna dad badanaa daawaday saacado kooban ay ku jirtay hawada heestan oo dadku siyaabo kala duwan ayay u kala arkaan laakiin dadka qaarkood ma fahamsan qofka heestan la qaadayo cabdiraxmaan inay tahay gabar ajnabi tahay ama ethoobiyaan oo soomaaliga baratay gabadhan yuusuf heese badan oo soomaali ayay leedahay daawadayaasha qaar aanan ogeyn ayaa jira soomaaligeedana wuxuu ahaa mid fasiixa laakiin dadka waxay u maleynayeen inay tahay gabar soomaaliyeed oo dhaqankii ka bowday laakiin waa gabar ajnabiya in badanna dadka way dhaliilayeen may kole dad badan ka af soomaali fiican tahay laga yaaba ana adigu hadda inay af soomaaliga naga badiso wax dhici kara laakiin waxaa weeye qofku wuxuu yahay unbuu ahaanaya dhalashadeeda unbay ahaan doontaa annaguna soomaalida aynu nahay unbaan ahaan doonaa taas ayaa been ahayn barnaamijkeena ayaan guda gelaynaa sheekada ugu horeyso waa sheekada labaad maadaama adiga sheekadii oo qusaysay heestii hadda daawadahan farxaan caga yare ayaa la yiraahdaa ayuu yiri magacaygu tuug ayaa guri u dhacay kadib wuxuu arkay maamo soo jeeda kadib isagoo ku qaylinaya ayuu ku dhahay cajuusad yahay maxaa xilligan ku soo jeediyey intay maamadii fahamtay inuu tuug yahay ayay ku dhahday wiilkeygiio waxaad u egtahay wiil wanaagsan balse duruufta ayaa bedeshay dhib ma lahan guriga waxaa ii yaala dahab iyo lacag intaad jeceshaha ka qaado laakiin intaadan bixin waxaan kaa codsanayaa inaad ii fasirto riyo cabsi badan oo aan caawo dhan ku riyoonayay oo aan fahmi waayey micnaheeda maxay kula tahay riyadaas inay noqon doonto
توغي وحو إسدهاي إسلانتو وإسكودها يا عسانتهاي بل وحي شيغيسو كدهيسو كدب أيو كودهاي بل هادل ما مدينو وحي كبلاو داي هادل كدي أنيغو مرا يوبيغ جين كيسا أما جيس كيسا أيا وحان لوكتا لقالي بورير كدب أيان وحان ugu qeyliyay war caliyo soo bood caliyo iga soo gaar tuugi ayaa dhahay oo caliga yaa waay isagoo aan hadalkii afkiisa ka dhamaan ayaa waxa uu ka warheelay caligi oo sidii gantaalkii qolka u soo galay kadib intuu tuugi qabtay ayuu beerka ka garaacay ayaa la yiri maamadi ayaa wiilkeeda ku tiri war caliyo bas ka dhahay uusan kugu imane tuugi ayaa intuu kor u qeyliyay dhahay علي يو إقراع ورسيفة عن بارك إيقتن نعسك وانيقه ماشا موحان أؤمد وماشا موحان أؤمد إنا وحد أمسينا ريوين كفصيرا واشاك أدو قصل بدن إن فرحان أد يوم هاتسيني هاي فرحان عقيري واشاك هذا النصر هدي كودع اللي هتكورا والله أنتوك نقلنا مايا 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 نيو بوزيتيف إنه أفكرت ذا في عن نيكو حتما إنه نغضى قلك ويكا بحسن تاي إنا واحد نيكو حتما نغضى مايا ما مدي إنا نغضى إنا توقى اسمحان تسكيك فكينا هيد أو بيلال بدن أبرشين قولك كوكو دي جنيه جيفان والله دي علمي أسمي سي كل اللي مسك الشاكو كل اللي ميدانو يرحت والدو كشي كينجي وكدران لكن إنه يصير لابا توقو مكاية ليا ريك على أي فصل تنقلوا على قفك ضدك وفو ليسن وقفك توقع صوبت أو هدو توقور صوغلو وحو صعدا ميلو سن أغين وحا أغاه الرأي يوحو كيه لدونا يوحو كلا كل مدونا ما لدي لدونا ما هو بايال ما بحيكا بحكنا لوقي سندونا محفو حب وحو ماشو هذي هدف كي مكيه لدونا مكواي لدونا مؤقو صعدا توقو مرك توقو مرك هدي المير وقوري wax garaaco asaas qala miiska jag uga siiyo waan iga ugu filayso albaabka booday oo cararay ha marka ma filayo tuug bayeelay kaala iyo riyinka ne fasir laakiin waxa qisada dhacday inay tahayna waa laga yaaba oo sida qofku uu soo qoray wali daawad barnaamijkii waxaan ku gudub jirnaa baraha bulshada oo aan ku soo qaadano sheekooyinkii ama waxyaabi ugu hadalaynta badnaa toddobaadkii la soo dhaaf qofka sheekada noo soo qoray wuxuu leeyahay qof dumar ayaa ama naag ayaa mar walba waxa ay masaajidka dariska ah oo laga adimo waxa ay ninkeeda ku tiraahdaa alla muadinku haaji cod macaana sheekada hore oo ismi aan qosli habsan ay ku dhin jirtay alla haaji muadinku cod macaana ninkeeda hadalkii iyo aad u dhibsaday habeenkii dambe cishii kadib ayuu xaafada saaxiibkiis khamiis iyo ciwaamad ka soo qaatay intuu soo istaagay geed guriga u dhow kadibna wiil yar ayuu ku yiri heblaayo muadinka masaajidka dariskiina ayaa ku wacaya ku dheh yaani inuu tijaabiyo remote waxay sameyn leh limaan walba ninkan waxay ka badbadaysay masaajid muadinka hebel oo cod macaaya iyadoo ordaysa ayay soo baxday oo leh asalaamu calaykum sheekh cabdi intuu ul qaatay ayuu shan ku dhuftay waana cararay iyadiina waa iska soo carartay iyadoo aad u yaaban oo waxay samaysal ayuu guriga kusoo laabatay habeenkii dambe ayuu ninkeedii yiri heblaayo wadaadkii aad codkiisa jecleyd ayaa caawa adimaye maqal hee say tiri doofaarka codka xunigada warkiisa naagaha iyo dila ayaa meelahaas laga lahaay muadinkii masaajidka ayaa meesha staaginay kadib maxa karaa marka aad isnacsii muadinkii iyo gabadhiisi isnacsii asiga uu ka maseeri jirin oo allah sheekh cod macaana allah sheekh cod macaana asiida ku kici jirta asiga ma walba inuu xal ugu soo celceliyo moqta nafsirka shaki kala imaanaya waa dhigsanaysa ha maxaa meesha ku jira islaam timir lafa ku jirtaa laba moqta aka en wili waxaan ku gudub jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka baraha bulshada oo aan halkan idinkaga akhrinayo sheekooyinkii aad nala soo wadaagteen daawadayaal magaceygu waa faatix maxamed cabdulaahi wuxuu yiri sheeko xigmadaysan wiil iyo gabar si saa'ida isku jeclaa ayaa isguursaday muddo kadib ayay isdagaaleen wiilkii ayaa ku yiri gabadhii walaalay guriga waxaa ugu jeceshahay ka qaado oo gurigiina la aad gabadhii waxay ogaatay in ninkeedu uu ku kacsan yahay oo uu furi rabo markaas ayay shaahi ay u karinaysay kaniini suuxdina ugu dartay markuu shaahi cabay ayuu dhacay kadib ninkii isagoo jiifo
ayay soo qaaday waxayna geysay guriga hooyadeeda ninkii markuu subaxii soo kacay wuxuu is arkay isagoo guriga sadexdiisa jooga wuxuu ku yiri xaaskiisa maxaa dhacay waxayna ugu jawaabtay adiga soo ima dhihin guriga waxaad ugu jeceshahay ka qaado oo gurigiina geyso anigana adiga ayaan kuu jeclaa wixii gurigeena aan ku arkay waana ku soo qaatay xujadii halkaas ayay ku furantay ayuu yiri wabilaahi towfiiq ayuu sii raaciyay qofkani marka maxaa lagu tilmaami karaa qoftaas ninkaas mishin bay la rabtay mise way jeclayd maxaan ku tilmaannaa sida sheekada ku qoran qoftaas qof xig mad badana aad maadaama haddii ladhihi lahaa saddexdaadguriga waxa yaalaa leeyahay guriga ninku ma oolane ilaa ninkii gurigu ahaaye xaggee ninkii loo qaatay dee guriga wax yaasho dee qof kasta buu macnaha guriga haddii aad adiga halkan ku jirtid yuusufo dee waxaad ka mid tahay kuraasta iyo kaamiradaha halkan yaalmayaaayane hadda guriga aad degantahay sooma haye guriga nairobi aad ka degantahay haye ma dhex taallaa mise waa joogtaa waana dhex joogaa waana dhex si kastaba ma taallaa yuusuf su-aasha iga jawaab dabcan wax allaale iyo waxa guriga dhex yaalla qaadan kartaa baa layiri sooma marka su-aasha wa meesha taalla guriga ninkaanu ma dhex yaallay mise guriga nin buu ka ahaayo ninkii gurigu ahaa isfahamno adiga halkan hadda halkeen ku sugan tahay aniga hadda studiha artn studiha artns kuma sugnin oo nairobi madhex alla xadiida madhex alla waa fadhiyaa okay maxaa banaanku aa joogaa ii dhiibeysa oo ii tiri studiastudiha r t n baan dhex joogaa ee madhex aallo waxaa dhex yaalla waxaa la oran karaa telefoonkayga koobkan waraaqahan miiskan waa dhex yaallaan sababta lugo ay ku socdaan male lakiinwaxna waa noole waxna waa ma noole laakiin markii la dhaho oo gabadha kaniiniga oo suuxtinta ay ugu riday shaaxiga soo lama dhihi karo wuu dhex aalay markaas ha ilan maadaama hadda qaybaoo tiri mishinaa socon kari mishinaa samayseen markaas sababtoo ah ninkan nin yaallaa ka dhigtay miyirkia laga qaadayba marka qoftaan ina ninka dishaa ana aaminsanaha waxaas jacayl mal dheer may dilin aniga waxaan isleeyahay gabadha waxay ku badbaadsanaysay adiga haddii lagu yiraahdo caawo asiga wuxuu is dhahay waxay qaadanaysaa fridge iyo tv iyo waxaas adi maxaa qaadan lahaa ninkaa ku yiraahdo ama xaajiga maya maya adiga wax allaale adiga hadiiwaaaragtaa ma su-aashanaa ku horeyn aniga limaba oranba soo maaha aniga waxaa qaadan lahaa sariirta jiifka meelka guri kala geysan lahaalore ya hadee waxaa rabtaa inaad ahdid benteyo ahay hadaa waxaa tifiga sheegaye kaniiniga suxtintaa ku siin laha adaa ku qaadan lahay ya may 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 sheeko lamida sidaas waxaa noo soo qoray nin la yihaahdo cabdiweli axmed yaashin waa sheeko ku saabsan ragga doobabka ah ee ku raagay iskaabulanimada yuusuf camal iyo gabdhaha sidoo kale waa lamid gabdhuhuna qofka haddii waxa moogta aada ugu raago uu la qabsanaya la qabsi buu yeelanaya cabdiweli axmed yaasiin wey magacaygu yiri waxaan joogaa boosaaso kusalaamaya adigiyo dhammaan reer boosaasona si gaara idin salaamaya wuxuu leeyahay xariif ayaa gabadh loo aroosay gabar yacni la siiyey markii xafladii iyo buuqu uu soo dhammaaday ayaa laga kala dareerayba isaga iyo gabadhii way isku hareen xafladii iyo buuqii markay kala yaraadeen kulaha odaygii buuqoodii tirada badnaa waa garanayay inay qof ilaawayaan qofka guriga looga tegayna waa islaantiisa waa xaaskiisa waa gabadhii loo guurinayo waa gabadhii loo guurinayo ama uu guursanayo marka waa calaamadaha lagu garto ama astaamaha dadka ku raagay kelinimada doobabka weynaaday ha ma garaada xabsi inaa qisatan ka xun soo wadid laakiin ninka soo wado ugu cabsi qabo oo mataqaanaa sheekadan mataqaanaa ee usii tahay maxaa la dhahaa difaac waa adiga marka waa qiso cajiiba runtii hadda ka hore nin baa laga sheegay isbuuc horen meesha ka sheegaan umalaynaya nin baa wuxuu yiri oday aabihiisa intuu u guuriyey wuxuu ku yiri aabe ii guuriye mogta markii dambaada waa loo guuriyey ninkii guurna muu rabina muddo uu diidanaa guurka marka markii dambaada waa lagu qasbay ninkii markuu guursaday kadib baa waxaa la yiri waxaad samaysaa reerkaaga wakaa reerkaaga dhaqo habeenka koowaad aqalgalkoodii markay isguursadeen kadib oo laga kala tegey booday aabihiisa ay u guuriye ku qasbay gabadha baa subaxiis u yimid waree dhahay iyo hebel buu yiri iyo warana maxaa haysaas u yiri warni waa fiicanahay laakiin wuxuu yiri nolosha xala arkay ya isma lahayn buu yiri weliga nolosha macaankeeda adoo qaawan baad ku qaadanaysaa marka dhar dambe ma xirteen kulaa haddaa isleeyahay nolosha qaawanaan bay ku qaadan doonta marka ninkii waxaan ka baqayaa marka dambe dharkii inuu tuuray oo isagoo caadiya usaa ku galay magaalada subaxiin ma garatay si fiican marka guurku waa nasteexo xafsoy waa naruuro waana sunno waa sunno
شيخنا وين يوسف مرقتي وانا القاعده الله كاديقنا يا ان برنامج كيني قيبه دحي ايان كو غودا جيرنا ان شيكوين هيسه بدن واي انو سو سوقدان ان مركنا ميد كميدا هيسه او كلو قيو اسكلاجي كونجر قسول مالينتا داوشو نيكسن كونجر قسول مالينتا ريد وي كاملود هي كو درت مركاي bidaarta ee sida dad afrikaan afrikadan qayb ka mid ah ay dhahayn waxay dhahayn dadka bidaarta leh dahab ayaa maskaxdooda ku jirto haye marka aniga saas oran maayo aniga horta waxaan ka aaminsanahay qofka bidaarta gasho inuu qof aqal badan yahay sax sax qofka bidaarta leh mise qofka madax xirtay uu qofka bidaarta gasho qof madax xirtay madax wal iska wada xiri karaan ma hana sax laakiin muhiimadda waxa waa qofka inay bidaar rumaatay uu gasho sax fahamtay marka wax laadaha laga dambeeyo waa dad caaqila dadka qaarna waxay dhahaan qofka bidaarta leh beesada aa ku badan ayu saaid ee hadda daas ka soo xirtaa aniga waa meel aan gala la weynaa waa ina calooshna tin amal haddu deesa aa bidaarta ma hadda xogaa deynta aan ku qaato waa leeyahay laakiin hadda xogaa yar aan deynta ku qaato waa haystaa laakiin wax kale waa la sameyn karaa wax dhiba ma laha calooshas hadda la batsanay hadarta ma wax ku hoolantahay in gabdho badan qaladid yusuf maya qalad ma aha waxa la hadlay meeshii loo batay in la aadmo ahayno madama xaraga xataa way gashay hadda xaraga kale qofka timaha qabo oo ama timaha waaweyn leh waxa laga yaabo inuu ka xaraga badan yahay qofka timaha aan qabin sax hadda mudooyinkii dambana qofka bidaar yar isku arko uu yara dejinayaa wax idan isluu dhigayaa xikmad kale oo dhahaysana waa arkay mataqaana turkiga iyo waxbaha aadina dabcan sida wada deji baasha dhan sax laakiin de dumarka qaar badan lana waa jiraan weli ma maqleen dad maqleen laakiin waa jiraan waa garbasaarkaas iyo asturnaantaas ku fiican yihiin waa lagu qaldan yaa maxaa skiil ma ka jirta marka hadii ka dibna sala ni fiiri waa ma jirta gabar badan leh waa jirta xaqiiqda hadda ma wala arka gabar cadaan oo bidaar la arkileed gabdhaha dee bidaar jirto gabar cadaana wallaahi wax laga yaaba laakiin leftirkooda inuu leeyahay laakiin dee tintii waaweynta moogta markay baxda waa isku soo laadee aloo khayrna mise intaa la soo saarna intaa la soo saarna dhexda la keenaa moogta laakiin nooluhu dee qof walba uu yeelan karaa si aaminsan ani rag iyo dumar ma kala lahan sida ninku oo indhaha u beeli karo ama lugaha u beeli karo bay dumarkuna sidoo kale u beelaan soo ma xubnuhu kale waa ka siman yihiin laakiin weli ma aragtay ama ma maqashay gabar heblaaya ayaa bidaar qabto may waxaan arkay laakiin qof la leeyahay heblaayo waxay leedahay waxaaseetaa way qabaan salaxyaala ladhaha waxaan tinta oo waxaaseet oo daahayso inta ka bilaabanayso waxaas dadka dhana qabo waxaaseeta la arkay marka mala dhihi karo bidaar waxaas waxaas leeleeta arka anba yuusuf shiraahi kaasahay barnaamijkeeni ayaan ku guda jirna dood kale noo bilowday sheekadan sheekadan markan daawadahan magaceygu waa faarax cagayaro ayuu yiri waa sheekadii labaad uu nala wadaagayo aada ayuu mahadsan yahay sheekada aan idinla wadaagayo waxa ay tahay imaam masjidka ayaa istaagay salaadii subax kadib wuxuuna yiri ayaantan naagihii waa laga joogi la'yahay bal hala istaago ninkii xaaskiisu dhib ku hayso si aan talo u siiyo ama faatixada ugu marno odayaashii dhan way wada istaageen markii laga reebo hal oday oo imaamkii wuxuu yiri bal inta aanan talada idin siin wadaadka fadhiya xaaskiisa aan u duceyno ilaan isaga ma dhibtee ninba fadhiyey miya haa markay raggii oo dhan istaageen oo salaada usoo xaadiray inay tugtaan hal ka mida ayaan istaageen wuxuu yiri ninkaas fadhiyo xaaskiisa waa baari qabtee bal aan u duceyno manaha waa baariyad sax odaygii intuu uu qayliyey buu yiri shiiqow xalay ayay jilbaha kal iyo xawaaji waa kal xawaaji iga garaacday waan istaagi la'ahay oo masjidka gurguurad ayaan ku imide talada ha iga reebin miskiinkaas way ajareen wallahi waa cajiib marka intaasoo dhan wuxuu istaagen intaasoo islaamiya cabashkiin
ilaahay gabdhayaashiina ha wanaajiyaan dhihi lahaa gabdhayaasheena ha imaal habraan ugu dar kulli allah nuwaagay wax dhan markii jumlad laga dhigaayo ma jamac in waxa jirta mugtahay in af carabi inay taa umaleynaya mufrad iyo af carabi miya ingiriis bay ingiriis bay yani soomaali ba ka dhig waxay noqon karaan jamac jamac iyo carabi inay noqonayaan wax la yiraahdaa mufrad waa qof kaliya waa wax sa umaleynaya sax كلام حلا حمار طبعا دول بدنا صومالي ذا جمع وحي كلا تطبو يوم خانيا جمع لكن واحد جمع واحد جود وإحنا واحد هاي جمع مركا ويا شخصي واحد كلا شخصي إيوه وذر تطبضن ها واقف صومالي وذري واحد ها وذري واحد يا وعلن ما يقبل ما ويا ولا ما قال لي نعم سمحك وراه يوسف عبد الشراء يعني شيء كذا صافي له يعني جم جبا وايد برنامج كاني وما أنت عن كسر قاعد نشي كوين كروح بدنا قار كنا ناس ودرتين قار كلنا أنا وأنا ودين صح والله كلمة سوغانيد هي كفتن وحيال كان كله نقول حمري كري لكن أنا كشيء كذا يوكس عم ينكب بنيد وحياة هاي قفت ترى بعد نكون عد معانا وكذبنا ترى دوافارك حن ملاها سال كشيء جي إنه قبل هدله ما بحام بقولي إيدا صو قرعة ما بحام بقولي قبلي حبيان هرم عنك كويسي ما بحام صو جوك دبي سكين ما قرأت شيكوين كلا وحاقو ساما انت بندت تيادات كهد لسي وذاتكي كالحواج دلوغا كالحواج دلوغا كان حاقو باقينا انا مارك سيبا ريال نقضان رقو دو اوناك سنادان ونحارستان وشه ما قرنا عني ميالو سكوتو مي حتى قفكو هدي ماركتي وبرشر بدنكو سارو هذا قف البدنية هاي قف مصير البدنية هاي وحيقولي جنتها موقتها هاي إنه كنت ما بحبك مدوان صوبت مسكح لك الدال ليس مركب حازني كرابك وش علاقاتي مركب ليس مربر دقو وش جعلت هذا ها أنا قبل أولي أنت مسكح لك الدال لها وأنا أفر لا تسن أنا أفرت أفر لا تسن كل لا تسن عن جارين الرجال صوبي هلا أردت أن تدعى ذي أنا قول هذا نفسه أردت أسوى كيشين يا أردت تدعى ذا وانكيشين لكن لك تدعى بود أنا هذا أويرا فهم كران ها قفك دادك أخلي إلى صاحبك دادك كري ماذا في عنها كري ماذا في عنها وصد في عن لوسو كري ولا غيابة إني أميني وعيان يسمى أن أنت أيد كنش أذي هاتا قيلة ذا يدلك وحاج عاشا يدلك ها أنا ما أنت أن أسكي خي قيلة نوه بس كحلا كل جوري رسالة. تعبنا لكن ما أدري إنسك خيالي. أرد جور ما أدري تعرفش حلا كان سنكي قياس كرا. حلا كان سنكي. أنا قد دوات كنت دوات كهري أسبوع حريدة أيام كوشة يا جسمة. ما يقول هذا. يا. جور ما. دوات كحجة هدني. أدي دوات يا شديد شجع. ما ياد. ديرة وحياة جرا مكتوب سلام أنا حنا شهادة ديرتي بيه بدن. سومالي منك اللي جوجو حلها أبارتي دبادر. أبارتي دبادر هذا ملا مكان. ما مخلبه. ما دلت حلا قصر. ما يعني جب حن رشة حلي دتك على استعماله أو أفر حلي إيه؟ يعني جب جوجل أيان رشة جوجل مرك رابك إيمانه إيمانه ما مرك أبارته وايد أز ما دير الله كاس دير تمية أبارته خصوصا جعله أوكي فعلا الله ذناك لبرتيد لكن أفر تحلي يا جوجل دير حاجة يمتك كلا ديك كدر هذا كان سكسين هاي ما كم قرنا يعني الله يقدر هذي كيف إذا سد حلا سحبك وش هي ديار واي غيار أنت سكسك وقولنا نتضوات كم برنامج كي براها بالشدة وإذا كي معنا يستود هاي كوباد مقالة النيروبي حفص محمد يعني ويوسف عبدي أي برنامج كده لسه عطيني فرصة هذا وح كوتشي محمد حسين كم ردا نحكي شقين سيمور يعني إذا ما أصحابتي نقلق بقى شيء كل كل شيء كون كنوص ودري إن هلالين هل كان كآخرينه وأنا تضوات كسر صعد هذي الله يدمن تكون رئيسة لما تيجي عندك كي تجينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.